اوكي بسم الله الرحمن الرحيم ما انت بشا جون وشري اللباتن غبي لا وعاو وسقط الدهاء وعينو بالعوانة هي تدوات كي حرية صوماليا جمهورية صوماليا سياد اكتهين لحدا سنوكهر ايي حرني مدو دي كاقاتم دولدها انجريس كي يسليانيها labadii gobol ee wqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ee lixdan sano ayaa laga joogaa sidoo kale walaalahay Jabuuti officialka calanka Soomaaliya tilmaamayo shirkad geysi la kamid ahay ee ka soo qaybgalkooda shirkan jiraayay xoog kale ee waxaan runtii rabaa inaan halka shacabka Soomaaliyeed anigoo ah gudoomiyaha guddiga ee qabanqaabada xusaska ila taka julio kowda july halka miyada markay dadka Soomaaliyeed ku qaxin jiray wali dhigay boqolkiiba 90 ka badan waa la dhimay ee goboladana ciidankeena ma wajihi karaan qaacidadu ee way baabaayaan telefoon baa u xaray inay meelaha ka soo dirtaan marka amnigana waxa laga gaaray horumar weyn oo hadda kadibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sida awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta dalka Soomaaliya ka mid ah gacanta ku dhigan marka horumar weyn ayaa socda shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadaha oo ah wax u dhaxeeya oo ay wada leeyihiin sharafkoodii karaamadoodii jiritaankoodii weeye maalmahan dad Soomaaliyeed oo ila ka horreeya uu yaasheena iyo kuwa weli nool ayaa u halgamay oo u dhintay marka adduunka oo dhanna markii dadku waxay leeyihiin munaasabado iyo marxalado ka dhexeeya oo aanay ku kala duwani oo sharafkooda ayay leeyihiin dadka adduunka markii munaasabaddan oo kale ay joogaan qof waliba bil ka hor buu uu communitygu isu yimaadaa xaafadooda hagaajistaa laamiga xaaqa guri kasta calan suraa dabaaldeg personaal oo aan dowladdu ku abaabulin ayay sameeyeen dadka Soomaaliyeed saasaa laga rabaa waxaad arkaysaa guri nin guri shan dabaqa meel dhisanayo meel calanka uu suro aan lahayn guri kasta in calanka la suro waa jiritaankaagii weyn.